kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawatay ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono madal looga arrisanayay tabaha horumarineed ee mustaqbalka dheer iyo midka dhexe oo ka qabsoontay magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xafiiska qorsheynta deegaanka Soomaalida oo ka duulaya shaqooyinka loo aasaasay ayaa kulankan u soo qabanqaabiyey in hoggaaminta xafiisyada iyo aqoonyahanka lagala tashado hannaanka qorshaha horumarineed ee mustaqbalka dhexe iyo midka fog. Wasiirka xafiiska qorsheynta dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Sheekh Aadan ayaa sheegay in kulankan ay soo diyaariyeen in wadatashi ballaaran laga sameeyo noocyada jihada horumarineed ee mustaqbalka aan qaadi doono nooc ay noqon doonto. Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo kulankan furay ayaa bogaadiyey dadaalka xafiiska qorsheynta ee ku aadan diyaarinta qorshayaasha mustaqbalka deegaanka. Waqtiga badan baa yaal isugu yimid sidii wax looga bedeli lahaa qorshaha horumarineed ee deegaanka, laakiin tan waxaasna waxay kaga duwan tahay markii hore tiimkii loo xilsaaray hawshan inay soo diyaariyaan. Marka laga tago sectorsku iyagaa gooni gooni u tashan jiray, marka in hogaamintii iyo xubnihii civil society ka socday, ururada bulshada ka socday, in la isu wada yimaado oo la yiraahdo qorshe guud oo horumarineed oo ummadan nolosheeda wax ka bedeli kara aynu sameyno, oo qorshayaasha hore aynu dib u noqono, waxaan u arkaa inay tahay faa'iido weyn oo shirkan uu soo kordhinayo. Taas waxay keenaysaa in qorshaha la wada lahaaday keenaysaa, oo bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba qorshe guud oo la wada leeyahay oo la iskula xisaabtamayo in aynu sameyno. Waxaa kale wax ka taraysaa in sidoo kale isugu yimaado arrimo badan ama dhibaatooyin badan oo ina haysto dhanka horumarka ah. In wax laga qabta waxay u baahan tahay in ay iska kaashadaan xafiisyo badan, marka in sectorskii oo dhan ay yimaadaan, laamihii fulinta ee dowladdu intay halkaas u yimaadaan, ay gorfeeyaan dhibaatooyinkaas oo xafiis walba iyo laan walba wixii ay kaga aadan qeexitaanka dhibka iyo xalkaba ay qayb qaataan. Waxaan u arkaa iyadana inay arrin aada muhiim u tahay. Hadhowna xagga coordinationkii iyo isku dubridkii iyo wada shaqayntii caawinaysaa. Kolley si guud qorshayaasheennu way jiraan, laakiin marka la fiiriyo adeeg bixinta, marka la fiiriyo oo shacabka meeshu ka eegay ah, qorshe si sophisticated loo qor u jiri karaa, laakiin shacabku meeshu ka gaaray waa adeegii weyaanay arkaan. Adeeg bixinteen haddaan aragno, service delivery haddaynu aragnana, waan dodoleelo aada badan baa ka jira. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahan khibrad durugsan u leh nidaamka diyaarinta qorshaha, wasiirada xafiisyada deegaanka, iyo xubno ka socda ururada bulshada oo qayb ka noqonaya doodaha looga hadlayo qorshayaasha mustaqbalka fog iyo midka dhexe ee lagu dejinayo halbeegyada laga duulayo iyo jihooyinka loo marayo horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida oo 80% la sheego inay xoolo dhaqato yihiin. Kulankan ayuu xafiiska qorsheynta deegaanka Soomaalidu wuxuu ku soo bandhigay daraasad heerka horumarineed ee kaabayaasha horumarka, adeegyada aasaasiga ah, iyo khayraadka deegaanka ku saleysan oo laga sameeyey deegaanka waqti dhow inta uu xafiisku shaqada bilaabay, taasoo halbeeg laga tusaale qaadanayo u ahayd madashan looga arrinsanayay qorshaha horumarineed ee bulshada lagu dhaqaajinayo dhinaca nolol horumarineed oo waarta. Soo jeedinta daraasadan iyadoo laga duulayo ayay aqoonyahanka iyo hoggaamintii kasoo qayb gashay ka doodeen si cilmiyeysan caqabadaha jira iyo xalka ugu habboon oo noqon doona natiijada halbeega ududhaxaad u noqda qorshaha mustaqbalka dhexe iyo midka fog ee lagu salayn doono horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida. Mudane Cabdi Cali Shagax, la taliya sare oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, muddo badanna kasoo shaqeeyay deegaanka, aqoon iyo waayo aragnimo dheeraad ahna u leh jihooyinka ugu muhiimsan ee loo dhaqaajin karo bulshada. Dr. Cabdinaasir Axmed, madaxweyne hore oo jaamacadda Jijiga ah, isla markaana ah aqoonyahan laga helayo waayo aragnimo iyo talooyin dhaxalreeb ah, iyo sidoo kale Cabdi Dheere oo ah aqoonyahan cilmi durugsan u leh xoolo dhaqatanimada una dooda horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ah, ayaa kusoo bandhigay doodan ra'yi cilmiyeysan oo dhaxalreeb laga duula noqon kara. Markaan aragno 5 qodob ee caafimaadka, waxbarashada, beeraha haysata, waxaa sektor kaste horumarkii aan ka sameynay
من نقول ميت كجوابي كريا أبارهان صار نقول قنيا دمنا دا أنت ذا حقيقي كريا إن هيك سبالة ماذا poverty level كدت كها سيارة تردو ذم الدنيا كري من نقول مركا مهر مركي أن وجهني جدكي أن مري إن هرب مركا وانكو كرينا أنيدي يا خلطنا مسا جيل يا جيل ترا خلطنا إلا كلا ساروا بعدها مركا أنو حنقبا مركو هربا سيكتر دي كل دوان هرو مركا أي سبيلين سبب تصدح دا قضب أباران صور نقل قرية إيو دمانة دا عمتدا إيو هيركا سبب لماذا أغوهر تيكي كريو أي حنقبا مركو هرى بوليسي استراتيجي قاب نلوليت كا حول دقاتا دا قيحايا وحنكا بدل كريو ميان لهنوي مالونا بوليسي استراتيجي ونجرين هرو مركا اي سيكتر هذا سميني يعني وحو نقول ياغون ميد دندمي سمبو نقول يا سي كميل قاد انو حاليو لباتذا كتشرتا امباي نقول يا ساي سي جوكتا ميدو حالينا يا من نقول يا مركا سنت كي دافي يالا سميني بوليسي استراتيجي وحلقا بدليو نولاش حول دقاتذا او قيحان كور لكن مجري ميكاد غطا تطسغالي يلاباتاكي سندود واح استراتيجي وبوليسي انكو هاقنو او قيحان مجري ميلو نجرينا سيكتارادو بحي هرومارو كينين مورين كريسيد مثلا اسكادا افكا احماريجا يلوغو شاقايا ودنكا مغا عاقاب نلوليت كاغا مجيجي كري يماهين مروحا لورين تري وزلان زلان كورا واقالقالي اخلاق حن oon la maamuli kareen ta kala waxa ahayd seenta xoolaha dadba socda ayaa laga dhigay dad iyagu xoolaha garasa hoggaamiyo oo biyaha iyo waxa uu raadiyo maahe kolba meeshii xooluhu ka dhacaan dad ka daba dhacay inaan nahay baa la kareen magac lama jirin qeexay waa markii dambe tankistu abdudeere ayaa meeshii jooga oo magacan arbuto dirliida mar hadii labaadir ay idaheen oo murqmaale uu noqday arsaadir ay idaheen oo beera ku nool uu noqday anaguna xoola ku nool waayna noqono inaan idahno oo xitaa magaci yaani policyga afki lagu qoray in magac la helo waxaan uga jeedaa in strategy policy qeexan oo sektorada aan ku hoggaamino miqyaasna nool noqdo kolba horumarka aan gaarnay maanaan haysanin mar haday taa noqoto talabaad qodob kala baad in soo qaadanayay waxa weeye ma jirin bay ka dhigantay policy strategy aan ku qeex jiray ta kale looma haysanin qaab nololeedka xoolo dhaqatnimada mid viable waxa la lahaa waa dad iska dhiban biyo uu awsareed sanaya en marka waa in la tajiyo dadkan maadaama uu baaba ayo xoolo dhaqatnimadu oo way of life jiraya mustaqbalkan uuna ahayn waynaan dejino beerley ka dhigno sektorada horumarka ay ka sameeyaan meesha ay degay waa in laga sameeyo iyo la qabay dasarta marka soo qaato horumarka ay sameeyeen maadaama oo strategy police la'aan uu ku saleysnaa mid kamida dhalaymuun noqonin marka xalku muxuu noqonayaa mar hadan taa ku soo koobnay laba qodobna aan soo qaadanayaa oo kale saddex baa sheegay ta afraad wixii qaab dhismeedka dawliga ee horumarka inaan ku keenno aan doonayno xoolo dhaqatada aan ku gaareynay ma yahay mid ku habboon qaab nololeedkooda qabaale baan leenahay degmaan leenahay gobol baad leedahay miyuuna ahayn mid aan ka soo guurinay buuraleyda oo qabaale iyo marka la leeyahay center iyo degmo xaggooda buuraleydu dhulka iyo dadku wuu is haystaa oo waxa dhulka u qabatay horumarka dhulka gelisay wuxuu noqonayaa horumar dadka aad gelisay people center tuu noqonayaa haga yaga haddii dadku xoolo dhaqatay marna meel uu joogo marna meel kale uu tagayo qaab dhismeedkan qabaleega iyo centerka aan leeyahay dhulka ku dhagan in buuraleyda ka soo guurini mid noo sahlay inaan horumarka keenno xoolo dhaqatnimada anu ma arko inuu sax yahay taasi lafteeda ay dhibaato tahay oo kasoo guurini in muxuu ahaa dadka buuraleyda qodobka kale waxa weeye aqoonyanka aqoonyanka Soomaalidu gabigeenaba marka la arko waxaan nahay critics baan u badalnahay
بوليسي مليهن استراتيجي مليهن دادك يقول لباتوك فترة so on critics وحنا أقويان في الصبالي دين توبادا مشكلة كشاكية نحي إحال كشاكية مني دادك يقول هرماركي عن سميني ميت كسالسنا قابن الوليد كيس هدو نحي وأبار تصوان وقلقاتنا السنة وكورتي كريواي damaanad cuntadana uu keenay waay ee heerka saboolnimada ee taageernayna hoos u dhigi waay annagu iska yaga inta la nimaadno wax miyaan keenay intaan qorro oo nidaahno waxa saa ku haboon strategic iyo policy gani ma kanelo sameeyo waxa laga soo keenay federaalka laga keenay annagu laakiin ma isku dayna qabka aan soo maray dhibaatadu leeyahay intaan qeexno sidii lagaga bixi lahaana aqoonyanku miyaan sameynaa taasi lifteedu waa dhibaanaan u haysta halku muu noqonayaa baan soo noqonayaa haddii aan idhi policy strategy aan ku hoggaamino maanaan lahayn halku uu noqonayaa in policy strategic la soo saaray noqonaysa policy strategic laba shay bay mi ka waan helay mid waxaan helay dawladdii Ethiopia oo markii ugu horeysay ayuu aqoonsanaatay xoolo dhaqatanimadu inay tahay viable way of life waa mid isagu iskii u taagan la horumarin karayna ma jiri markii hore waa dad in la dejiyo loo baahna baahid policy strategic xafiiska ra-iisul wasaaru uu ansixiyay sanadkii hore uu ansixiyay waa mid noo aqoonsanaaday livelihood kayagu inuu yahay mid qaab nololeed kayagu mid iskii u taagan oo sida beeraha oo kale la horumarin karay waa one thing oo la anqaso the second strategy baa la sameeyay policy baa la sameeyay oo qeexan baa la sameeyay marka waxa loo baahan yahay halku policy strategic-an xoolo dhaqatada in viable way of life-ka uu yahay ee la soo saaray in aan ku dabaqno shaqo kasta oo qabanaynaay policy-ga iyo strategy-gaasi inuu ku saleysan yahay marka hore waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto qorshaha si wanaagsan loo qoray istaraatiijiyadiisa iyo maaragtay habkii yani loo hawlgeli lahaa marka 10 sano inkastoo qorshaha aniga iyo anu soo gaaray oo ahay mid aad u kooban oo maaragtay laakiin si wanaagsan u qoran yahay waxaan dareemayaa laakiin in oo maaragtay isku daray beeraha iyo xoolaha waxaan jeclaan lahaa in oo maaragtay reer guuraanimada ama xoolo dhaqatnimada in oo meel weyn la siiyo muhiima oo si fiican loo kala degdego sababtoo dhibkana haasto iyo dadkiina meesha u badan yihiin waa xagga xoolaha dhaqashada noloshooda ku xiran tahay marka dadkaas in oo focuska la saaro in la saaro inay dhici kartaa laakiin intaan ka arkay waye marka dhibaatooyinka haysto haddii ka fikirtid madaxaada way ka weyn tahay marka in qayb qayb loo dhigo saas maaragtay loo fiiriyo qayb kastaba sector kastaba marka qorshahan la soo bandhigaynaysa wuxuu sameeyey waa saas haddii xoogaa qaadlo yacni dhibaatada jirto awaarahan iyo maaragtay bii-addii oo ay sii xumaanayso inkastoon adduunka la qabno bii-addiina waa dhul kulul dhul dhibbadan dhul ballaaran dadkeennana aad uu kala firaarsan yahay marka seen noloshooda u bedeli karna dadkan dad dhaha jiro oo maaragtay hal la dejiyo taas wax noqonaya meeheno waxaa waaye dadkan waxay noloshooda ku xidhan tahay dhulkaas
oo maaragtay iska kululo dhibaatooyin badan leh ay wax ka soo saartaan ee xoolahooda ku dhaqdaan. Xoolahooda waxay u baahan yihiin biyo iyo baaday u baahan yihiin. Marka mutacalimiin badanaa jiro aniga roon oo taqaanto habka dhulka loo isticmaalo, ka soo qaad sidii xoolaha baad u heli lahaayeen, seerayaal in la sameeya dhici karto, biyo in ay helaan oo meelo kooban ay biyo ka heli karaan, iyo waxbarasho iyo meelo iskugu imaadaan oo noloshooda ku xiran waxbarashada, xataa in loo fiiriyo siday maaragtay mid ay noqoto noloshooda ku xiran. Waxaan ku jirnaa laba waxool, laba extreme ah. Mid waxay tahay abaarta. Abaarta markaan ka baxnana daalaa na qaado. Labadaba seen oga baxnaa waay. Midda kale waxbarashada waaye, tan aniga fieldgayga waaye. Marka daraasaad badanna waa la sameeyey. Soomaalidu waxay dhahdaa biyo sacabahaada lagaga dhirga. Waa maxay dadkaada? Waa inay macalimiin noqdaan. Si macalimiin ku noqdaanna waa inay si fiican wax u bartaan. Taas waa inaan ka fikirnaa, waa inaanan culays ka saarna. Dhibka hadiid ogaatid, dhibka sidaad uga bixin laheedna waa inaad maaragto aad ka tashataa. Marka macalimiinta waa in culayska la saaraa. Dhulkani aad nooga tagaa waay, markii dadkiina bedeli lahay waa inaan hadda dhisnaa. Intaas waxaan hadda u gudbayaa si looga bixi lahay dhibka xoolo dhaqatada. Yacnii waa in maaragtay deegaan kasta loo sameeya seerayaal biyo siday ku heli lahaayeen. Daadkan na qaadayo oo mudday gaaban socdana biyaha waxaa loo samayn karaa reservoir-a, loo samayn jiri karaa kanaala, laga jeexi karaa wabiyaasha oo hadda la isticmaali karo. Midda kale dhibka jiro looga bixi karo saboolnimada maxay tahay? Dadkeenna dad waxaa jiro dagaal lagu soo jiray nusqarni ugu yaraan, xoolihi ka dhammaadeen. Marka tuulooyin yaryar ee lagu noolahay, magaalooyin gaweynaa la soo degay, dhinacyaa waxbana ma lahaasto, waa laisku kornool yahay. By the way, waa laisku kornool yahay, ma umadaa dhammaan lahayd dhaqamada kale hadday ahaan lahayn. Ruuxii wax soo galo dhoor kale ku kornool. Marka dadkaas sidii maskaxdooda loo bedeli lahay, ee wax soo saar u sameyn lahayn, loo dejin lahay, waa inaan ka fikirnaa. Haddii wax dejinayno dadka eerta ah oo tuulayaasha joogo, in horta la bedelo aragtidooda ay ka qabaan beeraha wax soo saarka. Dhaqanka waa dhaqan reer guuraay, waxaa la heshmeeyaa yacni xoolaha, waxaa la heshmeeyaa kuwa inta geel haysato beeraha iyo waxaas hoogaa hoosaa loo dhigaa dhaqan ahaan. Marka taas waa inaan ka baxnaa. Beecadda sidaan u bedeli lahayn falkeeda waa inaan galna, haddii magaalo joogno iyo haddii kalaba. Laba arrimood oo muhiim ah ayaa meesha yaalla Itoobiya oo dhan. Markaan fiirino, laba dhaqan baa jirta marka diimaha laga reebo. Waa nin xoolo dhaqda, dhaqan dhaqasho xoolaad ku saleysan, iyo dhaqan beerasho dalag ah. Ninka beeraha ama dhaqanka dalagga ayaa adkaaday oo Itoobiya oo dhan siyaasadiisa dejin jiray oo maamuli jiray. Marka waa la gacan bidxiyey ninka dhaqankii xoolaha haystay. Hadda maxaa noo yaalla jihada waxaanu focus gareynayna ama diiradda saareyna waa maxay? Midda koowaad, horta waxa horumarkan aanu u weynay waxay ahayd wax xasilooni darro.
hal kelmad buu nin professor ah oo Stephen Delvro la yiraahdo hadda ka hor suldaanku uu garanayaa oo daraasad ku sameeyay vulnerable livelihoods in Somali region bugaasin dib loogu noqdo xoogaa maraajacada lagu sameeyo way fiican tahay sababtoo ah dad Soomaali oo farabadan baa la shaqeynayay oo waxa buuga ku qoran la soo saaray hal kelmad buu ku soo koobay dhibaatada deegaanka Soomaalida wuxuu ku yiri waa cabsi cabsidu maxay ahayd ciidan baa meel degan dowlad baa noo imanaya waan ka cabsaneynaa jabhad baa duurka joogta qori sidata waan cabsaneen cudur baa halka yaalo imanaya abaartii baa soo socota in kotroban niman raadsanaya jidka taagan oo alaabtii aan soo marka everything equals cabsi kelmadii cabsida ahayd alxamdulillah maanta waanu ka baxnay waxaan umalaynayaa wax kastoo la sheegaba wixii awel yiilay ma yaalin qodobadii haddaa aan idiin sheegi weyaan meel ciidan u fadhiyo maanta nin soomaaliya laga celinayo marka waa demilitarization of the region ayaa meesha ka dhacday marka taasi waa wax inaan fursad ahaan aanan u qaadano marka aan ka faa'iidaysano oo xasiloonida ah midda labaad ee muhiimka ah marka xasiloonida aan helay haddaan heesano inaanu ilaalinno oo aanan dib ugu noqonin marka xasilooni darradii oo weliba annaga dhexdanada naga timaada That's number one. xasiloonidu haddii jirto wixii kaloo dhanba waan qaban karaa qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan waa dhismaha dadka warsaro badan waan dhisnay dhagxaan badan waan saarsaaray laakiin dadka u baahan in la dhiso horumarku macno kale uu leeyahay ma laha bani aadamka ayaa ku nool horumarka ma aha sarta iyo dhagax la isdul saarsaaro marka waxaan leeyahay dhismaha dadkuna waxa weeyaan aan aqoonta gelinno jufdiganaga ugu weyn arrinta saddexaad adeega biyahoo kale ayaa aada looga hadlay anigu mashaariic la-aan iyo lacag la-aani meesha ma taallo fikraddan wax dhowr jeer baan soo qaaday aan privatize gareenno serviceka biyaha please haddii kale waan xiiqaynaa dowladdu wax walba ma qaban karto waxaan tusaale usoo qaadanaynaa boorar magaaladan agtayadaa biyaha gurigaa lagugu keenay qiimaha mitr cubeka aad ku bixinayso jigjiga in ka yar baad ku bixinaysa private sectorku serviceka way provide gareen karaan haddii kale istaraatiijiyadnadu maxay noqonaysaa dowladdiibaa samayn jirtay shan sano ka hor toban sano ka horna sidaa unbay ahayd haddaanu wax ka bedelin qaabkii adeega loo bixinayay ama wax kale aanu isku dayin wixii hore un intaan daba socno result ka duwan ma gaari karno arrinta roobka iyo abaaraha hal kelmadaan idhaahdo oo baraarujintii ka mid a waxaanu la'nahay roobla-aan baanu sheeganaynaa waa wax rabbaani ah dabeecaddu ay keentay wax cusub maaha waxaan filayaa tobanka sane ee soo socda webiyadan aan sheeganayna ku faanayna inaan waayi doono you know why hal biyo xireen oo goy ku yaalla waxaan ahayn webiyada kale hal meel oo biyo xireen oo deegaanka dhexdiisa ma jirta webiga haddaadan isticmaalaya inuu qulqul kugu dhaafi jiray dusha sare ee etoobiya waa laga isticmaalayaa webiga aad baa looga isticmaalaya aad baa loo maalgelinayaa climate change keliya maaha isticmaalkaa jira yaa la isticmaali ma lihin laakiin istaraatiijiyad aan la nimaadno anaguna biyihii maaragtay aan ku isticmaali lahayn haddii kale waxaa laga yaabaa abaartan aan sheegayno sidaan uga baxi lahayn iyo meeshaan wax dhigi lahayn waxay noqonaysaa wax aanan macno weyn aanan samaynayn dhankooda hogaaminta xafiisyada ah iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay ayaa soo bandhigay fikiro iyo aragtiyo qorshaha horumarineed ee mustaqbalka iyo bulsho ahaan waxyaabaha salka u dhigi kara diyaarinta qorshe laga duulo oo ku jaango-an khayraadka iyo dhaqanka bulshada deegaanka soomaalidu leedahay dhibka waynu ka wada dharagsanahay maxaa xal ah marka cabdidheere aan kusoo halqabsanayaay kalguur taariikh isbedelaysaynu joognaa taariikhda isbedelaysa oo demilitarized somali region aynu joogno maanta waxaan soo dhaweynayaa dowladda iyo hogaanka dadka u hayaa dabdamis bay ku jiraan abaaraa lagu jiraa aada bay mashquul u yihiin think tank councilka uu cabdidheere ka dhawaajiyey wasaarad walba wadamada annagu aan degannahay hore u maray khubaraa la talisa dadka markaa yaa la dhayalsanin arintaa think tankers oo fakeraya sector level in la sameeyo
oo isugu jira aqoonyahan iyo khubara aan soo dhaweynayo anigu. Strategic plan-ka waan akhriyay, waana si fiican buu u qoran yahay. Waxaan u malaynayaa taariikhdan isbedelaysaa waxa weeye midan dhahaysa maanta. Xoolo dhaqatada xilligeedii baa la joogaa. Intaasoo sanaa Itoobiya laga tirsanaa, waxaa marginalized ku ahaa politically, economically and every other way waa xoolo dhaqatada. Xoolaheeni hadda 40 milyan baa la yiraahdaa, anigu waan naxay wallahi, because globally marka la fiiriyo ayaa la oran jiray dhulka Soomaalida, North Africa, Morocco, miya ma hal waddan baa inaga xoolo badnaa adduunka? Qaybta labaad baan ka ahayn xoolaha nool. Marka nabaad guurka cimiladu xoolahan wuu ku socdaa. Inaynu marka human centered development ka dhigno dardaaranka aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, development for the sake of development iyadaa dadka displace gareysa, example China iyo India inoo noqon kara developmentally induced displacement ka socota. Marka intaan ka taxadaro ayna human centered and primarily saving human lives development keenu u noqdo, aynu ka duulo human centered kaana inagu u inool noqdo xoolo dhaqatada iyo sidii loo horumarin lahaa. Sector beeraha markaan leenahay waa xoolihii, beerihii iyo khayraadka dabiiciga oo aanay ku jirin milixdii macdintii aanay ku jirin. Waxaa la sameeyey guddi haga barnaamijkan oo ku jira wasiirka beeraha federaalka, wasiirka maaragtay waraabka iyo dhulka joogis hooseeyo, madaxweynaha deegaanka, xafiiska beeraha heer deegaan, xafiiska xoolaha, xafiiska dooxooyinka ayaa la sameeyey, guddi farsamaysna la sameeyey iyo guddi isku xira. Marka shaqooyinka muddo saddex bilood la waday, dokumentiga maaragtay nuqulkii saddexaad ba hadda la soo saaray. Bishan maaragtay March 15-keedina in daraasaadka dhammaystirna soo bandhigo ayuu qorshe u yahay. Marka siro kooban haddaan soo eego, waxaa la eegay xoolaha dhibta naga haysta horta maxay tahay baa la yidhi. Si cad iyo caano iyo haragii loo bana looga helo maxaa inaga hortaagan? Kow waxaa la yidhi waa cuntadii waxay cuni lahaayeen. Dhul daaqsimeedkii waxaa qabsaday garanwaa, qayb magaalooyin bay istuulooyin bay noqdeen, cuntadii baa yar, waxoona cuni lahaayeen. Marka taa waa in la xaliyo. Si loo xalinaa u sheegaya marka barnaamijku. Tan labaad waxaa la yidhi caafimaadkii, cunto haddaad hesho, biyo heshood, caafimaadkii dhib ka taaganta iyadna xal la meelayo. Ta kale waxa weyn hiddaha. Dadkeennii hore xoolaha way hidda raaci jireen, way yaqaaneen kacaanaha ku fiican, kacad ku fiican, hiddahana waa in dib loogu noqdaa la yidhi. Iyo ta afraad oo ah suuqa waa markay noqoto xoolaha, inta waxaa laga qabtaa la yidhi. Markay noqoto xagga beeraha waxaa la yidhi mid waa gashiga la yidhi, marka shinni ama abuur ku fiican ku haboon. Dadkeennu marka hore abuurka way hidda raaci jireen, tii dhibba ka taagan, taa waa in xal loo helaa la yidhi. Iyo gashiga kale loo baahan yahay, ha noqoto bacrintii dabiiciga ahayd ama tii kale, wixii cayaanada lagula tacaalaya waa in helo. Ta kale dadkii hore dibi bay ku qodi jireen ama gacantii ma shaqayn karayso, haddii dad bayna qodi la rabo way mashiino la isticmaalo, tana wayn xoogga saaraan la yidhi. Ta kale biyahana wayn laga faa'iidaysto meelaha wabiyada ah, waa in nidaam waraab oo kharash yar biyahana tashiilaya la helo. Waxaa la soo qaatay dadkeennu marka waxay dhisameystaan kanaalo ciida, biyo 40% ama 50% intaana beerta gaadhinba way sii lumaan. Laakiin haddii la sameeyo kanaalo dhisma ah 95% biyo beertay tegayaan. In meelaha ay suurgal tahay lagu xidho national grid electricity-ga lagu xidho si loo yareeyo isticmaalka shidaalka. In mashiinno kala duwan la isticmaalo beerta marka galleydii la kala saaray ka soo qaad midhaha, in mashiinno badan la isticmaalo iyo habka wax loo maareynayo iyadana in xoog la saaro iyo suuqa. Xagga markay noqoto khayraadka dabiiciga, deegaankeenu wuxuu caan ku yahay dhir badan oo kala duwan. Dhirta qaarkeed haddaad eegto malmalkoo kale wadamada Yurub, halkii kiilo 400 oo wuxuu marayaa dollar ama euro. Inagana dadka wax laga qaato waad garan karaysaan in
مركب الدراسات ده ما يصير لقصة مايو ده يعني كأنه ده المعيد الجيرة كتيرة يتهيده ده كدي بنسي حافظ كأن مارس أوريه بلابين إن أي سمايان مابين جيرة حبكي كل الدوين لنا يالكي هي نوع ده تهيده ده حدا كدي بنسي لقى في السن لأن قرش الله قاتو وعكلو جردل بدنه دواء هذا دون كوسية دوارق أي سودان كأن لقيها له إن عردين أكله حق خيرات الدبي أمريكا نقطه إن بلك مالبو حكوها بوين لو استعماله أو حجرتها لأن suitability classification بحجرتها إنتها إذن للراعو مركز دراساتك وبنية طوح الشيغية انترفيشن كالصوصة ما ينو الدخل يانكها لكرينو مسنة قدي دراساتك نوح الشيغية ماركتي طبان سنة قدود هدي لمال قريو إن بيان كينو وكان كريو صار بلاس لقالي عنتبا تا انت سنكسو كوبلها شني تبنك مارج إن شاء الله أنا وان صوبان لغي نامر كسواشة دي بانقالي وحن قالي تلالي دي مش أنا وحن دي لها أرنت كواد إن أبهان هاي وحوي إن أهمية دو كواد سينو داد كواني دسنو قولي ندسو فوضة لكن دادين ندسو مفوضة أخلاقيا أقوانهان يدقانهان دادك إن ندسنو وإن كوينو نغطو استراتيجية أن قومي دهان قادان إنو كان نغطان نمسن هاي مدى اللبات وانا اسواف جنو اوود دلك دلك اوود كالدوان بوليه حاب نولادك ايه بهاي شعبك صدح داس نوائنا نسواف جنو وحان شعلا هاي نحصو مركا لفيريو دلك الهي نغو بيري وحان ديه كرا چندي دلك او كالوي الدونك كالا اما حلو بهاي هي غاس برف كالوغو دلاليو اما قبوغا لغا مرتين لغا نغضو ama air conditioner baa loo baahan yahay sida bariga dhexe oo lama noolaan karo in aan xuso waxaan u baahanahay daraasad dhameystiran sidoo doktor ku sheegay xoolo qaabka uu noolaan lahaayeen seerihi abaarta frequency ga meeshi nool looga raadin lahaa daraasad bay rabtaa dhameystiran oo sidoo doktor ku sheegay ay ka qayb qaataan dadka reer miyiga ahaa xoolaha hayay iyo dadka aqoonyahanka ahaa ay ka wada qayb qaataan inta la isu keeno muddo waqti ku filan la siiyo oo soo noqoto sanad walba la sameeyo loo baahan yahay deegaanku wuxuu u baahan yahay research institute xoolaha baa loo baahan yahay beeraha baa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay macdanti waxa jira deegaankeena ku jira xoolaha mar aan ku ragalay oo dad geologistyaal la sheekaystay ama aan waxyaalaha qaar aan wadaagnay waxa jira waxa laga sameeyo laptopka iyo mobile-ka buuraha ku jira semiconductorska waxa la dhaho semiconductorska maykadi productigan u jeeyo loo keeno ee aan sanitaryga u isticmaalo ama aan u isticmaalo shaqada rooykeeni hard currency-gi naga baxayna oo loo baajin granite-ki marble-ki ceramics-ki gypsum-ki limestone-ki cement-ki wuxuu dhan deegaankeenu yaala waxa jeeyo laga keeno adduunka laga keeno dhan deegaankeenu yaala birtiga la yaala heli kara oo in aan helo daraasad dhameystiran maxaa deegaankeena yaala dawadi dirti dawada laga sameeyay deegaankeenina waa talaad waxaan nahay sidii maartay mathalki ilaahay uu lahaa kama talay ximaar iyo xamilu asfaran dabeer kutub lagu raray de dabarkay kutubtu saaran tahay ma garanayo waa dabeer dad kale ka faa'iideysanayo uu wada ma dad kale deegaanka ugu yeedna marka waxaan u baahanahay research institute inaan helo macdanti baaraya dawadi baaraya beerihi baaraya pastoralistka noloshoodi baaraya biyihi baaraya organization-ki baaraya maarta daraasad ku sameynayo research institute dhameystiran baan u baahanahay horta marka hore in cadaalad la helo kilkeena dhexdiisa waa cadaalad laga helo haddaan cadaalad la helin oo maanta la tiga qabiilka uu ku socdo waxba gaari mayno haddii degmadu ku salaysan tahay qabiil haddii maamulka qabiil ku salaysan yahay haddii wax qabashada ay qabiil ku salaysan yihiin wax aan gaarayna ma jirto qodobka intaasaan uga baxayaa midda kaleeto muwaadinnimo waa inaynu abuurraa dad muwaadiniina oo aaminaad leh oo dalkooda inay wax u qabtaan dowlad haya waa inaan abuur anigu hadda ma jirtaan aaminsana waxa weeye maamulkan bilowday waxaa ka muuqata
bilow fiican baa ka muuqda marka bilowga in la xoojiyo oo muwaadinimo la helo dadka Soomaalida oo kirilka deganna muwaadinimada ay u sinaadaan markaad ka baxdid magaalooyinka waaweyn ee baadiyaha tagtid ayaa is weydiinaysa aaway resourcigii 30 sano deegaanka Soomaalida galayay ee budgetka loo siiyay xagee buu galay baadiyaha markaad tagtid ayaa is weydiinaysa runtii kow duruufteena oo ku tiirsan xoolo dhaqatada laba abaaraha inagu soo noqnoqda waxaa la sheegay deegaanka Soomaalida maximum inay sanad yar ka maqnaato abaarto sideedaba hadii research lagu sameeyo hadii dib loo eego iminka 3 sano inaga maqan tahay ama 4 sano waxa weeyaan 2017kii bay dhacday iminkana waa 2022kii bay haddana ugu soo noqotay waa 4 sano weeyaan ama 5 sano abaarta inagu soo noqonaysa oo saameynta xun ugu leh iyo nolosheena oo ku tiirsan xoolaha dadkeenna uu miyuu u badan yahay waxaan ku khasbanahay aniga sayla tahay inaan dib u eegno nidaamkeenna aynu dhaqaalaha ku qorsheyno iyo istaraatiijiyadeena mustaqbalka inaan dib u eegno aad bay ugu qurux badan tahay waxaan leeyahay shirkan kuma filla shirkan waxa noqday initiation-kii koowaad waa arrinta la isku weydiiyey ha noqdo wasaaradda qorsheyntaan uga mahadcelinaya waxaan leeyahay shir weyne wada tashiga la yiraahdo qorsheynta iyo wada tashiga ay ka soo qayb galaan grassroots-ka hoose iyo maamulada degmooyinka qabalayaasha iyo odayaasha inaan qabanno sanadkan gudihiisa iyo bilaha soo socda aad bay qurux badan tahay budgetkiisa iyo qorshihiisa in hadda lagu xisaabtamo anuu taran soo jeedin lahaa arintaas ta kale socio-economic right-ka dawladdu waxay u kala qaadan mid wax yiraahdaan waa immediate realization hadii shacabku waayo dawladdu u dacwayn karaaba markiiba biyaan waayay iskuul baan waayay caafimaad baan waayay dhaqaalaan waayay guri baan waayay automatic dawladdu u dacwayn karaa qaarna wax yiraahdaan maya waa progress realization waxaan maadaama resource ku xiran yihiin degdeg la iskuma dacwayn karee dawladdu hagar baxdo waxay hayso shacabka ha geliso ha ku qorshayso ayaa labadaas la yiraahdaa nolosha reer miyiga laba aragtiyood baa adduunka jira mid waxay qabtaa noloshaar inay tahay nolol dadku una dooran sideedaba oo nolol hore oo xun oo primitive life ah oo dadka qaar ka baxay inta ku jirtana inay tahay laga saaro imika fikir noocaas ah jirta saas ugu aadan fikirta kalena waxay qabtaa dadku socio-economic maadaama waxa inay tahay waa way of life marka dadka in la tayeeyo oo lagu tayeeyo iskuulkii caafimaadkii iyo biyihii iyo noloshoodii calafkii xoolaha iyo daawadoodii lagu sameeyo ee aan laga maarmi karin noloshaan dadkaana dhaqankiisa hadda aan qasab lagu bedeli karin ayay qabtaa marka dawladda Itoobiya way aqoonsatay sidii uu sheegay Cabdidheere markii ugu horeysay iyo aqoonyahan kalaba in lagu daro nidaamka xoolo dhaqatada inay tahay way of life lana tayeeyo oo sida lagu tayeeyo meesha lagu hayo afar waxyaabood bay arrinta koowaad u qaateen kow xoolaha in caafimaad loo helo laba biyo in loo helo saddex daaq in loo helo afar market in loo helo waayo xoolihii marka daaqna loo helo biyona loo helo caafimaadna loo helo dadkii marketing bay u baahan yihiin oo inay kabaha siistaan iyo dharka iyo cuntada siisanayaan dadku inay meel ay geystaan oo kasoo iibsadaan bay u baahan yihiin inaga afarta shayba hadda wasiir ma oran karo laakiin aad bay u liidataa xaqiiqda maran ka hadlo biyihii ma jiraan haddii jiraan available maaha daaqii ma jiro weliba anigu waxaan jeclaa biyaha waa laga hadlo waxaa la yiri tuugaa la qaban karaa ceelada la qodi karaa daaqa qoyaanku aad uga mahadala daaqas baan u jeednaa ma waxaan u jeednaa inaynu intaynu wabiga geystisa ka beerno warshado yaryar aynu ku sameyno aynu markaa haddana markii abaartu kacdo iyo daaqii la iibiyo kii aaway mise waxaan u jeednaa inaan warshada samaysano waayo daaqa xoolaha iyo calafka xoolaha imika warshada adduunka technologigu wuxuu sheegayaa inay warshada samayn karaan oo la kaydin karo oo warehousing la dhigi karo oo meel lagu kaydin karo ganacsato badan baan jirta deegaankana timid oo leh annaga cilmiga ahayna daaqa xoolaha inta la sameeyo lagu kaydin karo oo smears lahayn karo markii loo baahdo distribution lagu samayn karo marka daaqa xoolaha maxaan ka hadlaynaa waxaan qabayaa si hoose uga hadalo oo inay seera la xiray iyo meel la waxyeeyay inaan suurtagal ahayn warshado la dhisay weeye oo ganacsato la soo jiido oo arinta lagu sameeyo anuu seela tahay arintaan inaan policy change-gana ku darno anaga wayna tahay caafimaad xageen dawladda laga keenaa guri baa la dhisaa jiingada waxa ka qaadata dabayl reerkiina abaar buu uga guuraa iskuul baa la dhisin wasiirka waxbarashada hadda uu fadhiyaa wuu sheegay in iskuulaha intaasoo tiro ah ay abaarta u xirmeen hadday 3 sano furnaadaan 3 sano dambe waa xirin yahay abaar buu xirin yahay anuu markaa waxaan qabaa arintaas policy change-gana in si weyn loogu daro resourciga deegaankeena 10 sano soo socda inaanu 100% intaa oo wax taraya aan ku aadino biyaha calafka xoolaha marketingka
وحلون شريان حولها اللي قلتها يو أنا أساس بي إلا تاي هذا واحد مودا إن عم بكي قراني وإن وقفة وضي عشاك هاد لأيو حالي يري ملتر زنبوها عبسي بعض الكوكو بنايت وحبال ما عبر كرين استراتيجية لما كان وضعك وضعي أنا حقا كرا هاي اللي عندك وإلا نهر مرقالي باتر تميحو وانت رأسان نحدبكي هادان دريرني وقتيان كفايديسان كرا يسان ولو فايديسان نابن هادا مار كرا وقتيان كفايديسان كرا اسبدل كباك جوابان واركتان أركو ومحايا يالي دبكي هرين وهرين أن الطلاب اللي قالي لين ماشي وكب حيوان اسلاق غيرينا وانفارمنت كندوسفة ومانتا وحكو عبيري كرا وحنكو بغاتشين كرا إنا هايسان نوان اسلاق غيرين فرم نبتقليو إلا جانسيادة كرا بروتيكال اسكو بدلودن qaabkii dhaqaajinta dibkana waan garanaynaa dibkaas aanu taakal gareynaa oo waxaynaa weeyo waxa aan maaneynaa san fahmi doonteen ku socoto inoo ka doonayna resourceiga aan haysano marka aragtidayda anigu su'aal badan wad ka shanqariseen waxaan dhihi lahaa resourceiga intaan leeg baan haysanaa nooc walba resourceiga baa leeyahay rich water can from oil field to other resources iyo wabiyada iyo waxaan la sheegay even waxaan dhigay in la consider gareeyo geographical product aan haysano ee ugu dheer naftigiisa another important resource marka loo fiiriyo boqolka kun ee maxaa la yiraahdaa walaalaheena wadanka Islaanta waa anaga opportunity oo nagu xisaabtamay weyn oo haddana direction ka wadanka ku socda san dareen oo fufaalo xagga horumarinta iyo ganacsiyada iyo ama xoolo noqotay ama business ka noqotay labaduba ee nafsiga oo opportunity dheeraadan haysana ka in gudin gudin taa ee rijigena koob hareeraysan marka waxaan leeyahay issue waa labo ma sameyn karaa resource yar aan haysano deegaankeena hadaan wax dheeraad ah helno alxamdulillah world bank ka helaya UN ka helaya other countries of friendship aan la leeyahay horumarka dadka u socda ama dad Soomaali noqotay aba ma sameyn karaa boqolkiiba lixdan ama kontan ishaan ama kontan xusoo saga hantida aan haysan inta prioritization sameyno biyaha iyo wax soo saarka sektorka wax soo saarka iyo galiyo one year aan balan aan u qaadano as a tentative kolka hadda fiiriso ee abaarteen haysateen mar walba ka cabaadeen biyo iyo cunto weey wax laga hadlay labada sektor baana focus u ah main wa hadda wax su'aasha meesha taa weey priority line ka sen naqusna shaqa la'aanta se u yareynaa waxbarasho ku yareyn karnaa ma dadku caafimaad qaban ku yareyn karnaa halka weey istaraatiijiyadan maanta laga hadlayna aad baan u faraxsanahay laakiin istaraatiijiyad markaan leenahay waa science science way subjective ma aha hoggaamiye tan la'eg ayaa ama wax weeye qolahan intee la'eg ayaa aaminsan in science deegaanka loo hoggaamiyo That's the question. Of course, the whole raba, to me, the question is, do you make a lila? Chinkada for a bottle had the smell for a bottle. No. So Allah had a panel which walk away. Poverty like San Hawaii and Woody Land or Hawaii that can so little was her name. Shall know so in there. Wuhan Uarka Arinton, the Baraha, and the natural climate scare. A lot of Mahabatam for the Hadi, a lot of one Gulansha. oo resilience madama development deficit uu deegaan ka jiray abaar haday dhacdo haddu dhibaatada dadku uma gagsan ka dadku iyagu annualba ay runtii yacna ahaayeen dad baahana dhibaataysan ba markay wax yaray haysteen ay abaar ku dhacdo ama magaalaysaa ay fatahaday beertka samaysan ay ku noqonaysaa inay banaan soo istaagaan oo noloshoodu ay maarayn kari waayeen waa mid marka xagga horumarkii iyo adeegyadii ku soo noqonaysa iyo inagu qorshayaashi aan dejinayno aan ahayn kuwa waafaqsan baahida bulshada marka ka jirta marka taan waxaan qabaynaa saw aragno oo mustaqbalka muqtiga qaadan doonta muxsaar noqoto ama kaabayaasha dhaqaalaha noqoto in la investigareeyo oo ay noqdaan kuwo runtii ka jawaabaya xaaladda iman dood maxay leeyahay abaartu weyn imanaysa saddex sano mar bay dhacaysaa maxsimo afar sano waan ognahay dadku cunno u baahnaan doonaan biyo u baahnaan doonaan adeeg u baahnaan doonaan haddaan adeegyada u qorsheyno qaab ay hadhow dadkaas adkaysigooda ay ku yeelan karaan waxaan aaminsanahay dhibaatada inagu haysanaysan inagu yeelateen oon saameyntada yarayn lahayn xagga waxbarashada marka u soo noqdo waxbarashadu horaan access-ka culayska la saaray access-ka in iskuulaad la dhiso
adeegii dadkii ma garanaysaa la gaarsiiyo walaa markaad eegaysa agska nafskeeda aan ka eegayno un dad degan un ahayn aan u fikirayni wadareenka oo cabdidheere qabo ah dadka xoolo dhaqatada deegaankan u badnaa iyo adeegan bixinaynay baahidooda kuma salaysnayn waxbarashada tusaale kowka ah qof miyigaa jooga oo xoolo raaqata oo caruurtii xoolo u raacayaan waxbarasho maynan u geyn laayo hadda maanta una taaganna xitaa nidaamkii la yidhi ab ama talent based education ma ahayn mid xoolo dhaqatada ka jawaabahaye mid tuulooyinkii dadkii lagu dejinayay iskuulaad loogu sameynayba tayadoona aada u hooseyso marka taa waxaan qaab mismaajka jira baahida iyo ma garanaysaa adeegaynu bixinayna inay qayb ka tahay markaan usoo noqdo iskuulaadkan caadiga ah ee degmooyinka magaalooyin ku yaalla accessku weli dhibaato way ka jirta laakiin dhibka u badan hadda waa xagga qualityga xagga tayada weeyaan taya markaan leenahay waa macalimiin sida la sheegay macalimiintu waa nooco aynu dadkii aan waxbaraya tayadu waase dad waxbartay ma yihiin akhlaaqiyan aqoonta loo baahno xaggaas runtii waxaa ka jira waxaa ka jira gaab oo ah macalimiinteenu gaar ahaan dugsiga saloo kale 95% wax ka badan soomaali maaha waa highlanders luuqadda lagu dhayay waa english aysan si fiican u garanaynin ardaydu markay dugsi sare galaan english bay ugu tegayaan macalinka u dhagahaya amxaari ba ugu sharxaya iyagana amxaari ma garanayaan ardaygaasaan rabnaa jaamac intuu dugsi sare dhameeyo jaamacad ka soo baxo uu aqoon-yahankii deegaanka noqdo oo isfahan la-aan macalinkii ardaygii baaba taaganba marka dee arday dadaalay uu buwaagta akhristay oo isaga mas-uuliyadda qaatay unbaa ka bixi kara marka inaga deegaan ahaan ma aynaan si cilmiyaysan u darsin taas hadda waan wadnaa bal qaabkii ardayda ugu yaraan dugsiyadaasa dhexo loogu soo dhigi lahaa macalimiinta u noqon lahaa macalimiin aqoontii iyo tayale maxaa yeele waa mustaqbalkii deegaanka waxa runtii aan u aragnay inuu lusan yahay haddaynaan taas saxinna waxaynaan ka lagu bixi doonin ma heli doono dad xirfadaha nooga shaqeeya caafimaadka dhakhaatiir ma heli doono nurses baanan helaynin dad guyaha road engineer oo waxbartay aynu helaynin dad sida la sheegayo shaqooyinkii hoose naftirkeeda inoo qabtay aynu heli doonin marka taasna inaad maskaxda ku haysaan intaasaan kusoo koobi lahaa doodan oo socotay maalin dhangelinkeed lagana dheehan karay intay socotay fikrada hogaaminta iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay inay ka go'an tahay dejinta qorshe ka turjumaya horumarinta nolosha iyo dhaqaalaha bulshada kaasoo waafaqsan dhaqanka soomaalida ah ayaa kusoo dhammaatay is-afgarad dhanka qorshaha mustaqbalka wasiirka xafiiska qorsheynta deegaanka soomaalida ah oo soo xidhay ayaa sheegay in gasha fiican ay ka qaadanayaan doodan sidoo kalena ay jiri doonto kulamo kala duwan oo lala yeelanayo qaybaha bulshada si loo diyaariyo qorsho mustaqbal oo dhammaystiran islamarkaana natiijo waarta yeesha waxaan jeclahay inaan laba arrimood aan ka hadlo kow the way forward jihada xigtaay maxay noqon kartaa laba samary yaroo kooban oo waxyaabaha core issueska ee hadda laga hadlay iyo strategic directioniska ay soo bandhigeen tala ahaan inaan isdul taago the way forward waxa weeye horta qorshahan 10 sano diyaarintiisa sanadkii hore u ahaa validationkiisii lama dhammaystirin lamana ansixinin sida caadiga qorshaha waa in cabinetka la geeyo inta la validate gareeyo kadib markaa baarlamaanka la geeyo qorshe rasmiya oo sharciya uu noqdo marka waxaa loo qaybinayaa dhammaan ciddii danaynaysa inay maalgeliso qorshaha inta badan world bankgu wuxuu ka oranayaa qorshahaaga ma la ansixiyey 10 sano baarlamaanku ma ansixiyey baa lagu oranaya marka sharciyad soo helo sidaa daraaddeed geedisocodkii tafatiraada maadaama uu ku jiro oredi wiigii horaan bilownay sektarada tiimka khubarada ah baa la fadhiisanayay sektor walba oo ay ka discuss gareynayeen issueska strategic issueska iyo strategic directionka marka sektarada discussionkii waan wadnaa laakiin waxaan rabnaa haddana sector specific waxa dooda inaan samayno oo marka dadkii aqoon-yahanka ahaa ee sektarka khabiirka ku ahaa hadday waxbarasho tahay hadday beera tahay hadday caafimaad tahay inta madal noocan oo kale a loo sameeyo xafiiskii iyo sektaradii sektarkii ay khusaysayna meesha la keeno in markaa dood noocan oo kale a oo kooban oo laakiin de ku koobanno sektarka inaan yeelanno marka sektarada oo dhan aan saa ku marro kadibna gunaanad ballaaran oo lagu soo koobayo wixii araa ahaa iyo fikir ahaa iyo maaragtay direction ahaa ee laysla qaatay lagu soo koobayo oo madal weyn ah shirweyne weyn ah inaan qabanno ayaan ka wada hadalnay hadda dr xuseenna waan koley horey baan u qaada dhignay laakiin waxyaabaha xiisaha leh waxaa weye kow waxaan isla qirsannahay deegaankeennu xoolo dhaqatayn yahay 85% horumarinteennuna ayna inta badan aynan taabanaynin ama aynan wax badan ka bedelaynin
dadka hab nololeedka ay ku nool yihiin xoolo dhaqatada marka waxa weeye direction keenu talada waxa weeye waa inay noqoto horumar lagu beegsanayo dadka xoolo dhaqatada waxa kale oo iyada meesha ka soo baxday fursad aan shalay lahaysanin maanta inaan haysano dowladda federaalka inay policieskii xoolo dhaqatada ahayd the first time in the history ay ansixisay laba waxaan isla qaadanay in wasaaradda xoolo dhaqatada iyo horumarinta xoolo dhaqatada iyo waraabka in la yagleelay hadda ka hor laakiin horumarinta xoolo dhaqatadu waxay hoostegi jirtay wasaaradda nabadda ama amniga gudaha marka security issue baan ahay waagii hore horumarka dadka xoolo dhaqatadii wuxuu ahaa security issue laakiin maanta fursadda labaad ee jirta waxa weeye in policy wise institutional wise labadaba isbeddel uu ka jiray dowladda federaalka xaggeeda fursadda kale ee deegaan ahaan aan haysano waxa weeye in dad aqoon-yahaniin ah oo u fikirahaya horumarinta iyo kor u qaadida nolosha dadka soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ay maanta hoggaanka ay hayaan inaan haysano baarlamaankii ugu aqoonta badnaa ugu tayada fiicnaa inaan maanta haysano marka institution ahaan innaguna isbeddel baan muujinay maanta inaan nabad haysano political stability inaan haysano waxay keenaysaa inaan ka fikirno baritoole iyo horumarkeena qodobo badan baa sektorada lasoo bandhigay laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan xagga xoolaha oo kale in tayada iyo maaragtay tirada xoolahaba kor loo qaado iyadoo la beegsanayo calafkooda biyaha iyo caafimaadka sidoo kale commercialization of livestock in livestock marketka la dirso locally iyo internationallyba labadaba internationally dr cabdi cali shaga wuxuu sheegay inay challengeyo badan iyo barrier badan ay jireen laakiin aan dirisno maaha inaan ka gaabsanayno ma geli karna inaan leena laakiin seen ku galla seen baryarka u jabinaa inay noqoto ayaa iyadana loo baahan yahay xagga kale casriyeynta nidaamka xoolo dhaqatanimada iyada laftigeeda waa la soo bandhigay yacni inaan technologiga aan gelinayna beeraha laftigooda aan ku kobcinno dadka xoolo dhaqatada inay lugeeyaan xoolihii daba socdaan keliyaata looma baahna hadda soomaaliya puntland oo kale dadku ma lugeeyaan si ay biyo baad ay u raadsadaan ninka xoolo dhaqatadii gaari waaraada u garab yaalla gurigiisa markay ay daruurtu hoorto meesha ay ka hoortay laba saac kadib uu joogaa marka yacni in la casriyeeyo innaga laftigeenu inaan ku fikirno ayaa iyada loo baahan yahay xagga beeraha doctorku wuxuu noo sheegay barnaamij agricultural transformationka oo xafiiska livestocka iyo xafiisyada kale ee bahwadaagta la oo dhan ay ku jiraan inuu hadda socdo dhammaystirna uu yahay waxaa lasoo sheegay in energiga oo dhibaato badan ay ka haysata dadka webiyada degan in si looga gudbo in power gridka la raaciyo webiga jiinkiisa oo markaa dadku ay xaggii ay matoorada shidaalka ay ku shubi lahaayeen toos ay electricityga ay u isticmaalaan arrinta ku saabsan iyadana waxaa lasoo bandhigay large scale agriculture in la sameeyo oo aynu subsistence lifestylekan aynu beeraha aynu ku qodano laga gudbo waxaa kaloo la sheegay bilxilli go-aanin miisaaniyadda dowladda la geliyo food security si bal nolosha dadka wax looga bedelo abaaraha soo dhanoqonaya xagga tusaale ahaan biyaha oo kale waxaa la sheegay in la privatize gareeyo maamulka biyaha curin horle inay noo noqoto taa laftiga dhibaatada ugu badan ma aha in soorsiga biyuhu uusan jirin laakiin waa isticmaalka biyaha wey soomaaliya deegaano ka mida siduu sheegay cabdidheere boorama hargeysa meelo ka mida koonfurta yacni public private partnership baa lagu maamulaa urban area hadda waxay wadaan rural area rural water supplyga in iyadana public private partnership lagu sameeyo maxaa yeelay ceelkii wuxuu jabayaa xilli adag oo abaara iyada lagu jiro dadkiina awoodu ma laha ay ku dayactiraan xoolihii iyo dadkiina ceelkaasay dul fadhiyaan afar iyo labaatankii saana ugu shaqeeya cid daryeelaysaa ina ma jirto iyagiina kabasiti ay ku daryeelaan ma laha marka maxay arrintaasi keenaysaa kow in la helo adeeg joogta oo bulshadii ay biyo ka cabaan laba in la helo kambeli hawshantani ka shaqaynaya oo isa profit ka hela maaha inuu iska shaqaynaya laakiin profit buu ka helaya dowladduna inay revenue arrintaa ka hesho oo ay dakhli ka soo saarto tusaale ahaan marka waxa weeye waa trilateral benefit buu leeyahay dowladdiina dakhli buu heli kambeligiina profit buu heli at the same time
dadkiin adeeg joogto ah bay heli oo uu jabay lama oranayo dowladda la soo qaashay lama oranayo wixii minor maintenance iyo dhammaan ayaa sameynaya marka lease 10 years ah ama 5 years ah baa ka madiga la siin heshiiskaas inuu ku shaqeeyana oversight tan waxa ku yeelanaya dowladda dowladdu korka inay kala socoto weey marka fikirka cabdiraal uu soo jeediyay iyaduna waxaan shakhsiyan u arkaa inuu dhaxalgal u yahay arinta kale xagga biyaha oo kale la soo sheegay waxa weeye dadiyo badan baa wal haysanaa biyahan inay inoo sii jiri doonaan iyo kala ma garanayna waa leeyahay nolba iyo biyaha hadda waxa weeye biyuhu waxa weeye waa political resource sidaaba adduunka hadda waaba aragteen dhibaatooyin badan baa ka taagan transnational muxuu ahaa resourceska isaga gudbaya from one country to another country so gudaheena laftigeedana dee mar dhow ma garan karo geopoliticsku wuxuu noqon doono marka hadda biyaheena intaynu ka faa'iideysan karaan ka faa'iideysana fikraba iyadana yimid webiyada afraha badan sida nal river iska inoo ma tirsana meelo waxaa jira 9 bilood biyo ay socdaan meelo waxaa jira 6 bilood ay socdaan marka iyadana waa la dib istaagay xagga caafimaadka oo kale adeegyo badan oo haysanay way jiraan laakiin tayada caafimaadku inay aad u hooseysa laga hadlay ayna u dhigmin ay ku magacaaban yihiin hadda markii aan resource map-ka aan sameynaynay waxaan la soo baxday haddii coverage-ka international-ka la qaato dhammaan gaadhay meesha loo baahnaa structure haddii la eego isbitaal 8 isbitaal baan leenahay marka la yidhaaho halkii isbitaalba marka loogu talagalay inuu dee uu qiyaastii kolley anigu waa la iga aqoon badan yahay primary-ga ayaa 100 kun soo ma marka haddii lagu dhufto 8 way badanaysaa marka 240 iyo xoogaa haddana health center aad ku dhufato coverage-koodana way sii marka waxa deegaankeena caafimaadka uu gaaray ka dhiganta laakiin saa ma ah quality iyo adeegii ay bixinayeen ayaa meesha ka maqan marka taa inaan ka eegnaa loo baahan yahay marka tayada caafimaadka in la geliyo ayaa loo baahan yahay si guud waxaa qolku ka hadlay in dadka la target gareeyo laakiin construction-ka iyo investment-igana aan gelinayno mashaariicda oo kaliyata aynaan haddii kadib ku socon karin waxaan u baahannahay dad fakarahaya oo horumarahaya oo noloshooda ka adag baa leh maxaa loo baahanyahay waxbarashadooda in wax laga qabto maxaa loo baahanyahay caafimaadkooda in wax laga qabto maxaa loo baahanyahay shaqo abuur in loo sameeyo maxaa loo baahanyahay in laga support gareeyo productionka iyo productivity-ga marka taas iyadana in la emphasize gareeyo fakarada meesha ka soo baxay isla taa iyada ah waxaa la xusay in dhalinyarteena shaqo abuur si loogu sameeyo tifadyadeenna ay soo saaraan dad tayo leh inay soo saaraan dhibaatooyinka deegaankeena si xal looga gaaro horumarinta gaar ahaan iyadana waxaa la xusay land management-iga wax laga qabto dadkii dhulkii yagin baa sheeganaya horumarka xataa laftigeeda isbitaalka meesha ay u dhisaysay waxaa laga yaabaa inaad dhibaato kale kulanto marka taa iyadana waa laga hadlay governance-iga hogaamin baa loo baahan yahay baa la yidhi ku fikiray si scientific u fikiray oo waxa weeye horumarku waa science baa la yidhi xubin baa xusaysna cumar baan umalaynayaa inuu ahaa marka ay ka go-an tahay in qorshahan iyo istraatiijiyadahan laga hadlayo la dhaqangeliyo hogaamin ay ka go-an tahay baa ayaa loo baahan yahay oo nadiifka ah waxyaabihii hadda ka hor inala haray marka inaga laftigeena mindset-keenna inaan wax ka bedelno aragtiyaabaa meesha ayaa iyadana ka soo baxday arinta daraasada anaga nagu soo noqotay baan umalinaya inaan ka jawaabo waan rabaa daraasado laba abaan sameynay hadda midna way socotaa socioeconomic study deegaanka oo dhan 11 gobol iyo 6 maalmood magaalo waan ka sameynay laakiin process-ki analysis-ki baan hadda ku jiraa data collection-ki waan dhamaystirnay preliminary findings aan dadka la wadaagi karaa way jiraan laakiin marka hore marka aan sameyno sida caadiga ah sektorada aan la fadhiisanaa sektorada inaan ka validate garaynaan rabnaa kadib aan cabinet-ka si aan iyagana soo hordhigno iyaguna inputkooda ay ku daraan kadib markaasaa bulsho weynta iyagana loo soo bandhigi oo inputkooda iyaguna ku dari doonaan haddii ilaahay idmo marka hadda taan ka hadlaynaay waa xogtii hore aan haynay iyo statistics-ki aan desk review-ga aanu ka hadlay weeye arrinta ku saabsan resource map-ka iyada analysis-ki waan dhammaystirnay marka iyaduna waxa weeye process-kaasi hadda maraysa oo sektorada waan la farfadhiisanay laakiin cabinet-ka iyadana inaanu soo bandhigno within this week hadday suurtagal noqoto oo ay gashigooda ku darsadaan ayaan rabnaa akhyaara intaas waxaan idigu soo afbeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ah aan ku soo qaadanay kulanka looga arrinsanayay tabaha horumarineed ee mustaqbalka dheer iyo midka dhexe ee deegaanka soomaalida ah oo idinla socodsiinaya anigoo farax badaa dhanka habeynta waa saaxiibkay cabdicasiis mawlid haayir tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah aniga akhyaarta igala qayb qaatay oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan alla.